السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتنا طاونا إيساي ميل كستيوة تشوكتان كسر دوادة برنامج كيني نقايسي غوراركا وانو تطبات كيوة مركو سوق هذا النو موضوع عن إسلام هاي أما موضوعيو ضدكا وحبيكو كرينيان تطبات كنا إنو كجر روه ريانتي سي وحا بلا مي إن شدالكا ودنكو وقروكو عوقي ما أهان إسلام راهان تانا وسوقية دي مغالي دا كوير هذا arintaasi waxaa la socday oo wax ka qoray daraaseeyayna Yaasiin Carase oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Hargeysa culuunta dhaqaalaha dhinaca cilmi baarista u qaabilsan ku soo dhawow mikrofoonka Yaasiin Yaasiin sida aynu la wada soconno shidaalkii wadanku kor buu kacay intee leeg buu kor u kacay shidaalku محمد واد بعض ما سنتهاي ساعات شكتهاي شتال كي كربو كاي كرهان ويجي قدام بيو كلي هذا دكتو شلي يواني مالين تيدي كو أدنيد أو كي تتبضع شو وحو كرو كاي بقول كي وشان يكنت سوى هاسال دور أي مركلية تيجي أفرت وان دور تاسنا هدي بقولي أن كو أجنو حنغنيا إنه قيمي كرو كاي وها بقول كي وشان يكنت تازو أح بتو أما بكرر aad u sareeya oo muddo hal wiig gudaheeda uu inta kordho taasina waxay culays ku keenaysaa dadkii shidaalka iibsanayay ee shay ku soo taragalay 9 doolar in lagu raaxdo markii 7.4 doolar bixiya marka arintaas kororkaas uu jira waana koror aad iyo aad u weyn waana koror hal mar marka loo eego inta uu boqolleyda uu kordhay ay aad ugu culays tahay cidii shidaalka iibsanaysay iyo suuqii iyo dhibaatada maxaa keenay kororka aad degdeg ah in mar qul shidaalku saa u boodo محمد صاد كور قبطو أما إن كور قبنا واحد شراء واجي بشي أبريل هران تيدي بطل كواحد سو قاري شيدال أم في عينين واي كينا شركة ها رئيس ومال لان إيش شيدال كدي بدين وقت هنا شيدال كاسو حد بعته بدينو كيستي محي هاي طلع باورتي يو محي الجديد كي تدك تاسنا على سبيك هنتي مركا آخر كي دورو دو حقاتين شيدال كي لچوچیو همه کوچولان سوق لسوق گلین سوق رانو وابتی لگناهای شرکتی که انتش شدال که تاسو وحی که انتش همه شدال که اول کسی بسیار چری بربره این ایمیلان بربره هن شدال که وقت دوران مقاله دی معمیش شدی یه گناه سودی با کدی تاسو وحی که انتین او سفران او آروران مایه توری چبوتی یه وقت کنن چار کنه های یتوبیا لبادا مرکای که کنن ده وحی که انسان مر مسافهان و کفوجی برتری امرکور که کنیه مر نقیمهان و کقال سنان یا یو دشیدال که چبوتی و حلقو ترک لودن که چبوتی لگه استعمال هدی بودن که لدی بده و کسادن دشیدال که دل کنیو دلاب کاسوح کرو قاضی یا قیمی شیدال مر که او قلیو صدا کردن و حقالیه یران و سوق کوی راضی و ویر مقالون که اونا وشیدال کوی راضی وایو کلمه شیدال که ایا بویدو هو اروریه انت بویدو ایسوع گاریس انت شیدال کوی رانیم کلم مرکه کالون به کو عرریه گاجد کی ار را عمر با کالون به اوتگیه تاسون و حکیم سه کالن ته مهابین که کسای اورور لباتن گاری او کالیان یعنی کالن تایی و دیمن کی با ده گوامینی شیدال کی مرکه سبب حکیم نه دونی دی شیدال کلو باهید لوق به شیدال دلاب کی شیدال که مرکه کاسا و حکیم تین او کالن تین او مگر شیدال کالیو مرکه وحش شیدال کالیو وحویان شیدال کی ود کنی من ایی ایا نقدش شیدال وسخیسن کی نو حکوم باریدی کامه هنی شیدال کردن اگر نعست دی نومه کنین مرکه وطن کی و حکوی راضی شیدال کی هدایمیت که دارن که ایده حال لاید یا هدایمیت کلین کوچرا حال لاید با وطن کی من تجواب سر شیدال بکوچرا هدی ولی این تافریت وان که دور لوی هلیانه ولی وان رورو و حبال گیا و هدی ساکوس سعاتو این همه لگو وای کلمه شیدال داد که مرکه این تباور تا سکر دیگری مرکه روی تاسوی نورشی اتکیسه او دست کشورت که یارالو دیابتو هر لاین وو کن تو یونو اولی بگن بر برکشان آر رمضان و دیارگر او دیا خرس که دست کله. سیدار عرق بکلو فتی نوتن که و حاسو کلی شیدار و تخیسان و کامیه کایت که شیدار که بر برا کوبریی اما کوبری حکروبی دولت دونا و حای آمرتی پس نورانتی دی این شیدار که لأيبين وانسوق للسوقين. شركة هن جناس جاء إيجار كلوا لي شيدال كي يهامها حق أنت كوهايا. مدي مسؤولية دودي. ما هي شيدال كا وبني وينو شيدال كلي كهرت أجنري كنان.
والله أرتها ما أنت ذلك بوا خلق الجلي وقنا عصدا مسؤولية الله صاري الشذال كله هامي اللي جوري شيء رصد كنا عصدا دولة كهيستي إن ولي بدون إتكلم السوق الكلاتر تنتو أي ما أنت ضيع عين وكاني هذا بيجو حبيل لين وانو قال دني أما بس الشذال كانوا كان مركو أربع حران كمو هاي وطن كوه الشذال كي جو حول لي أكسجينات أكسجينات كنا ركواير متك أي دولة نقولها شيء سامي شروطه هي الشذال كانوا على كميتين هذا لكن سوون أجين إن الشذال كأكسجينات كي دبته وكان أيو بجديدك لكن سوى كل الميلاه على استعماله وحلا الشجع إنه وفي عيني هاي هودة يبي أدى تينو إلى المين تهيدا هودة إيه مكوى حلالنا تهيدا كاريكا يصعد كاريكا وحيون أحسن مركا يجو حكوا شجع مساس هذا بقى يجو مسؤولية دوي كمان دولة أيها هاد مركا يوقاتين الشذال حن كان وين جناح لي جناح هذا وقتلو كمية كين شان تيم أي واحد ترى الشذال ككتيرة حامها سوق مسوق جني كرتان وأنتي أي دباتيين شذال كيني جديد خارج دباتشدو قمة طري كرتان أنتي أي نقول حمايان طلقة كح حمايان وحيد ضمبي هسوق جلنا لكن سد دولة توما أورن محمدو شذال أنتي بات كيني كرتان شان تبيش ويان مانتا ويجوديه مكو كيني سان شذال وطنكو استعماله لو ما قبل متعيما هدي لو قبتين ميكو كيني وما أنتوا حمرنا لحية تومنكي بشي مي محمدو مركز شذال ميكين دولتنا واحد تون شذال كه كينينا يجونوا حنا سفر بان نامقان سفر كان نامقان ميان من مدقوي ما ضحين لكن سفر كان نامقان ميان يجون دلقان يجوا هايستان هامي هي هاي معمولان ويجوا شذال كي يجوا رصتي وهايستان إذا أكو هلاين يعني يشرين إن كيرا بويتي سمني كجن عشت بويتي سجوي تقول تجين أكو هلاين ميهين يجوا إن سجون دلقان بشذال وكان عم بهيد سأوصى ما تبحه وتقول ويضيع تانا دور خودي تاسونا مسؤولية دولت ويتايع دو كوي كل حسابته مثل نمكا يقولنا مسؤولية دي مر هرنا ويتايع عنا خشدار حن بينوك هلين مر كلا بعضنا إن الشدال كي سوقا كي رادا يقول سوبو حيان ويتايعن مر كا حن كان نمكا سو دور كا ما أنت مجتمعي ويتايعن كان عصدا الشدال كو حكومة دنو ويك جابس وانا كرنا ويا الشعب كي وما يكينين شدال وكا الشعب كي شدال كو خالي وبي واضح يعني أرنتن شدال كو سخوبي إهامها كتير سنا أبي هيدن روما رايو شدال كاسو محمد عمر كي ده وقاعد كوس إلا وإن هامه لقى قاعدة يو ميل كله لقي يا يو سكر سشدال عصب لوك هنا أرتها شدال كي لما يلين محمد من نبي شدال كي هامي بكتله وهانتي وكل عايش شدال كان محيه ترى باترول كي أبو واحد على هو باترول كو كتله waxa ay ugu leeyeen bartaasan ku hagaajinina laakiin say waxay sheegayaan maxa ila ku dhaw qolada ganacsatada ee shidaalku wararka laga helay ay noo sheegayaan maxamed wax weeyaan in ay doonayaan stocka labaad ama maxay ay safarka labaad ee patrol in lagu barxo in kala bar la buuxiyo kadibna marka damana midna lagu shubo shidaalka oo shidaalkaas maalinba in yar lagu kan lagu barxo oo suuq uu sa ku soo galo way shidaalka wadanka laga ma saarin oo dib loo macelin haamihii ku jira haamaha marka noqotana waxa dib loo imanka haamaha kuwa naaftada ku jiro ayaa mid la isku min guuriyay min markii hore ay naafta ku jirtay ayaa laga faaruqiyay oo loo diyaariyay in patrol lagu shubo han kala oo dayactir ku socday 2 sano ugu dambeeyay oo bisha 3 dhamaatay way u banaantay oo waxa uu banaantay shidaalka imka imanayo stocka ugu horeeya maxay ay safarka ugu horeeya ee shidaalka patrolka in lagu shubo ay diyaar u tahay mid kale naaftadii baa laga baneeyay waa looga faaruqiyay way tahay laakiin shidaalkii wasakhaysnaa ee oxygenetirka bartiisu u ceegaaga kana waa in dawladdu mar walba si dhow ula socoto iyagu waxay doonayaan farsamo kasta ama xeelad kasta ay ku soo gelinayaan suuqayna isticmaalaan inta shidaal cusub oo nadiif ah ku barxaan ilaahdan isku barxaya taasina waxa mar walba u baahan tahay korko eegid iyo controlid oo in mar kasta laabka la galiyo haduu laabku soo saaro inuu wali oxygenetirki uu ku yaryahay waa in la galiya hadii laga sayo inoo barxaan yaan laga yeeli maaro la taana waa in shidaal kaana barta lagu sameeyo way laabkan laftiisa ya maamula laabku waxa weeyaan laabka niman ganacsata oo reer Soomaaliland baale oo wad niman ganacsata shidaalka baa u leeyahay niman ganacsati laakiin sayagu mar loo tagay oo gudada ilaalinta hantida qaranka ee gudoosadka golaha wakiilada ay u tageen warbixin ay doonayeen haamaha ay ku soo ogaadeen waxyaabihii ay ku soo ogaadeen waxa kamida in laabka nimanka haya ay u sheegeen iyagu inay yihiin oo kaliyun dad nimanka ganacsada shidaalka keena marka u baara shidaalkooda sidoo kalena iyaga warbixinta siiya oo marka shidaalkii hadduu xun yahay iyaga siiya hadduu wanaagsan iyaga siiya iyaguna awoodda ah shidaalku xun yahay ku shibin aanay lahayn maadaama laba shirkadood oo ganacsada kale ganacsan yihiin marka waxay soo jeediyaan ama ayagu ku talinayaan doorkii dawladda maqan annagu haddaanay laabkii
أنو نيمان كان شدال كودا بارا إنه ربط كييجي يانا كعلين وربحين تشدال كودي هنوقلين وزارة جناحسها وزارة جناحسها ها أكتو هدي وربحين تاسو شيء وسوي شدال كحين جاي وزارة جناحسها كو أمرتو نيمان كان شدال كلها شدال كيني هشوبين عليا وبرتاح لقي علي مرة كقارب أبو حدا عيسى محمدو ودعضي بمرة ربط كدي بوت أكتو المرة كشدال كلو شو هانت سوا كل عيال جوسو سلاس صارو ولا شيء باراي وأبو كل عيال محل شيء باراي marka wax marka meesha ka maqan mar walba doorkii dawladda way baraarugtay dawladdu maanta dawladda markii khasaaro u dhacay laga soo waxad mudada dawladdeena markay wax dhacaan ay dhaawacyada hambabar in ku hambabarayaan waxa laga soo markii hore inaygaan in ka manager ka ah maxayda laabku wuxuu sheegay maamulka hore dawladdu horena u sheegay tan waan u sheegay laga soo way dhayrsadeen macaynka saxta wuxuu sheegay khataraha kadal khatarta bakale ay ku gadaaman arimaha shidaal ku sheegay ون قدر كل شيء قدون. مركب واحد وين محمد لاب كواك بريفت. حامي هنا جار بالولي. وايو فوستر يروح كقاعدة محيه توي هل دور. هدي ما أنت بقول كن أو فوستر شيء ده لا يكينان. أو أنت لاب كا بارو إيجو. تاتي من سوحة كده ما أنت سكوا وحلاش شوية بقول كن أو دور بالا سينية. أما تكيس بقول كيس كن دور بالا روحية. هدي كت كن أو فوستر يكينان كت كن أو دور بقاعدنا يا. مركب إذا بقول كلاش قيسنا يا. marka iyagu xadir muddadeen ay laba noqon kara ganacsanaya inay favor koodi labadooda faa'iideeyaan labadooda waxa ay inay dawladda doorkeedii kontrolsho kan laabkana had inuu favor u sameeyo ganacsiga shidaalka Kenya ka ilaaliso haduu kan report u keeno shidaalku wuxuu yahayna ka ganacsiga shidaalka Kenya ay ku amarto taas waa doorka dawladnimada oo aan moodo inay imi ka soo toosayso laakiin wali sidii u soo toosaysa si wali effective ama ba ay wax ku gaareen maxa maxamedo aan leeyano haamahan shidaalka total balance la soo wareegay oo xukuumadii hore ayaa gacanta ku qabatay wararan waxayna waxay sheegayaan in dawladdu ay aad uga faa'iideeyo lacag badan oo qaran caadi ah ay ka soo baxdo haama haatan waxa lagu wareejiyay kanaasadina waynu aragnaa awooddooda iyo kartida ay u yeesheen inay haamihii maamulaan in guldilooyin ka soo baxayaan oo taa wadankii maanta uu shidaal leeyahay oo taa batroolka wasakhaysan ee wadanka la keenay ee dhawaana waxaa la keenay golaha wakiilada motion la doonayo in dib loogu celiyo kaydka haamaha shidaalka gacanta xukuumadda horena waxaa u jiray sharci ama go'aan golaha baarlamaanka ka soo baxay laba sano ka hor 2015 dabayaaqadoodii ama bartamahoodii oo hoosta ka xariiqayay inaan loo sharciyeyn shirkadaha gaarka loo leeyahay gacan ku haynta haamaha qodobka ama go'aanka baarlamaanigii ma fulin oo weli wuu taagan yahay xukuumaddii hore may fulin maxaad ka dhaqaalayahan ahaan maxamed oo sidaas sheegtay markii dadnimada taariikhda dib u yar raacno haamaha berigii hore total baa ku haysay oo maadaama wadankeenu berigii dhowr iskaashanadkii colaadeen ka soo baxay ganacsadeena inay awood dhaqaale lahayn company-ga weyn Francisco Total bayno maamulayay dayactir badan runtii ku sameeyeen laakiin lacag badan bayna ka baaqan jirtay markii dawladda cusub ee kulmiye timid 2019kii waxay aragtay inay barta iyada soo ceshato runtiina waxay waxyaabaha ku gashay olola waagi olola oo ganacsadeena dawladda ka riixayeen dawladdu markay gacantida ku soo shar lacag fara badan bay mujdiday ku haysa cash haddana dibaato kala timido lacagtii kasoo baxaysay haamaha si waadaxa ama uba fiican laguma maamulo laguma dayactirin haamihii shidaalkiiba mararka qaar liigi jiray shidaalkiiba habeenkii lama suuqi jiray nimankii shidaalkan weelkan ku shubtay weelkii doolay arkeen shidaalkoodii si qadoon loo isticmaalay cabashadii ay markaa dawladdu soo gudbisteen waxa dawladdu markaa jeedda ku qanciyeen in iyaga loo gacan geliyo maamulka haamaha lacagna laga qaaday haamihii runtii way dayactireen waana maamulaan si iyaga u danay u maamulaan si dalka iyo shacabka u danay u maamulaan tusaale ahaan maxamedow lacag fara badan baa ka baaqata dawladda haamahan haddana su'aashadu ku yoo noqdo dawladdu maxay wala soo wareegi weyday oo go'aanka hore ku bilisay mar walba dawladda golaha wakiilada ay ku xirmaa go'aanka fulintiisa oo sharci golaha la horkeenay kii maalintii dhawayto waxa uu muuqatay degdeg inuu ku yar jiray mooshinkii ay laga keenay lagu soo celiyo oo mooshinkii inuu dad ku jiray waxa uu garanaysaa markii la keenay wiilkii ku xigeeyba gacanta markii kalfadhiga labaad loo taagay kuwii keenay qaar ka mid ah markiiba ka codeeyeen dawladda lagu soo celin taas waxaad arkaysay inaan golaha iyo xukuumadu ka wada socon soo celinta haama laakiin ay ku koobnayeen golaha iminka hadda waxa uu dawladdii inay gacanteeda ay ku soo celiso haamaha inay ka shaqeyso kana barato 10 laba qoloba qoladii hore ee dawladda ay maamushay sidii xumeyd ay u maamushay
إذا يعني إن عشر كبرتو سدي وأنا السنة دي كان عصتنا أمها ملتين إن عشر كبرتو يدا أمها مش سدي ده أكله إلا إن عدنا دولد إذا كان عصتنا أمها ملا سوا ده درس ومال لنا لكن سما أمك ودي واحد كل شيء إن أمها ملتو كده من الدولد كعجت الجو السعودي محافة إذا كده أنا يا هدي الدولد محمد وقعدت ده كسران غطها معهم وأميته كوادا بشيز لعج أفريت في المليون أو ضرر أي قعدت الدولد كسر قلي أمانة كبعض سنتكي تحسون واحد بدم بيت الدولد في الأفريت في المليون والعجر مها محمد أمك ودي كان اللي تشوفه واحد قرر لها إن جن عصتو كترتن كسوق الشذالك أي أم غطها إن ترتن كلها كشوف وأنا نحن جناصدي ما ملكينا يالن جناصدينا يالن وأنا جناصدي كلامك وحلا حمد وشرته شركة هن هما هلي وروريت وسجال يجا لفت وذبح كلا شيء يعني عدالة دري كده هو جا تسويح مرول بكين إذا جناصيش سوق الشذال كينه كتر ثمان إنه قرضه مركان ما ملك أي عجلي كويسه هدي اللي يصير دولته كويسه جناصدي كتر ثمان سه ترتن كسويح ونكسين مرول بالسوق وقيمتهم بين هلينا أذك في عام بين هلينا دولتنا عشرو به لسه دولتات كل دولتها يدورتين بين أمينات ودي يأكل سوين القش قينية ليس إني هديك أنا عصت له ديبو دوح نقولنا يود كونين كنا عصتين وصدو طنا وما أمرايو أي نقول سا أنت عشورتها أنت يلا كنا وضح حق العجها حقها سواها لنا وح كمية محمد دو مركز شذال كوكسو قادمة إن بكلمها وكسر دعو فوسط النفط ده أو حلقة قليلة حتمان طور ستيو دور دولة داله ستيو دور نقول ده هامه هاله شدوا كرنا باترول كوا حلقة قلا ستيو حتمان طور سجال دور دولة داله سجال دور نو حاله هامه مامل كامه هاله ستيو حتمان كيل حتمان كفشيد على كستوا لبده هو حوق هذا ببربر أويل كروب ما ببربر تيرمينال كده ده مركب قوته دولة مع عشرة ستيو سيان معطى وحتى عدل مر الويدية وحكم ده دولة يا عشرة سيسان مع شروها برجع أقول ديبتان مثلا كاستم كأقول ديبتان واحد مرة كاستم كأقول بحنا مرة واحد كأقول بحنا عشروها برجع رنتين واحد تاع العقتها عشرتها وين لقوا بحيا عشروها برجع ويا واحد العشرة مركي ودنك ويميت ما ها مركي وكاستم كسود دقي أي قفي كهالين تلاقي سوق هذا مركا واحد واحد أوقع بسنا عشروها برجع إن العقتها لو ديبا واحد ولقوا رجيو أي عضاته ركور كذا الله يو أنت كورتيه تينا ما عضه وهذا ما أنت ملاك ولا قصوا يقع عشورها ما عضه نمك الساعة عشورك بحين مركا الدولة العقبة ما خبا قتا تد كنا يضيع ما واحد قرن ساعة ما أنت با شذال إنه مكان قرط إيمانه ما حينه ما أوجن شذال كي حماده شذال كل حاجة بطل ولا إيمانه يا حلو إيمانه ما أوجن وحنا كور قبنا ودك إنه دجال بو ما أنت كشلة نفط ده بس هي جاب سيوني كورو حلو سكورتيه هامي هني نفط ده ما هي هاي طول ميت أميت بلو بني تحسنا واحد كان زين نفط ده لفت ده أي سيط يعنت سين لقنا هاي سدا وحلو كله سدا يسوق وأمينات وي إلا حتى هدي أنا عطين حل بترول إيمانه بترول كودن كيالانا أو سيرانا يو كان بويده أي كين يان جيبوتي يو إثيوبيا أنا عارو نوفر لين ما طلع ما عارنا والله هو وو مشكلة ده أي نقول لين هاي مركب وطن حال لا يو وودن كينا وحبها أنت بدن لقي أي واحد ويان سوق الرجالها دو حتى يرعيرو وحلو سوق عيا إن الدولة تسمعي صوت فريمات بكه جارسين صوت إيش شيء سنرين يدوناك بري وحبها حاجة جاية سقف قصت السوق وكل شيء مو حيبني مو حيبسني كل سنة وقبه هذي كل سنة السوق اللي متو مر كاسو حصير دعوة وكفى إديس شك قف قصت حتى واحد يروح يستوك هيد سنة يا قف قصت على عقده يستوك هيد سنة يا بشارة ضاد عكرتها أسعارتها قارية بس ولا ألان دولة دي مش شيء شذال كحلو يكون مني way ganacsatadii ma weydiin goor ma shidaal keenaysan ganacsatadii shidaalkeenu ugu maqnayd goor ay keenaysay inuu ma sheegin in ay bisha rabadaan bartkeeda keenayso in ay labaatanka may keenayso inuu ma sheegin ma ogin taasina marka waxay keenaysaa shaki ka soo inuu keeno safarka jabuuti haduu raago maanta in ciir roob ku daana shidaalku bari laatan doorar butiga 10 km maxamed uu ku sheegayay taasina waa aaminaadii oo luntay marka waxaan ku soo jeedinaa dawladda iyo ganacsada lagu wareejiyo haamahi ee dawladda ka haysta ruqsadda keenida shidaalka wadanku inay public la hadlaan oo u sheegan muddo shidaalku wanaagsan nadiifta dalkan imanayo sidoo kale u sheegan shidaalkaas uu qiimo ku imaado qiimo ku imanayo si kuwa qiimaha maanta si qaaliyanaya ay u ogaadaan shidaal jaban in soo galaayo dadkuna ay u sii sugaan warbaru shidaal jaban imanayay maanta 5 litir ku soo shubo taasuna ay marka keento baahida shidaalka lagu sii carraayna ee leebsanayay kaalintii la kontonatori ku shub shan igu shub markuu shidaalkiisu waa u yaalo isagana hoos u qiimo u ridaya dadka waa in la hadlaan dawladdu waa in la hadasho
وحد عرف كل فتاي إن نمان كان جناس تدا مامل كا كيد كا عمها شيدال كا عنتك وهايا أي باترول كي وسخيسنا باترول كلا كده دريان سيو أندي فوبو أنت هسي سي كل عكرتها محاطة ما ندلو هي الكرة إن أنا بس باترول كاسي ولي سيحمان waa waxyaabahan maxamed oo damaanad la helay ma jirto laabka in meesha dhiganayo in ku shaqeeyo dawladdu ku kor joogteeso mooyaane iyaga damaanad aan ka suugina ma jirto ina siinayaan inuu laabkaas u xino shagoona aamino mooyaane laabkaana dawladdu waa in si adag u tiraada eega iyagu ku talagalkood wax weyn maxamed oo shaamta shidaalka waa wasakhaysan ee ku jira patrol ah in lagu barxo patrol kale oo inta laga soo qaado haddana patrol kale haanta nadiifta patrol ku jira lagu shubo haanta wasakhaysan shidaalka wasakhaysan maanu lo booyo laga soo qaado oo haayeen weyn oo shidaal ku jira lagu barxo oo inta yare ay in yar ka noqoto shidaalka wasakhayntiisi haantaas ay suuq soo gasho haddii iyagana khasaare aanu soo gaarayno shidaalkoodii ila waa hanti ay leeyihiin hantidana dalka kale nimanka lacagta ay leeyihiin hantidii kale shidaalka ay ku dhacaysay gaarigana aanu waxba yeelin waxba kama xumin waa waa hanti umadii leedahay hantida ganacsatada maanta Soomaaliya leeyihiin laakiinse waxaanu doonayna xaqiijinuun shidaalkaas markuu ku soo dhaco haanta kale ee uu suuqi soo gaaro inaanu nin miskiinka yare gaariga yare ku dhex shaqeysanaya magaalada Hargeysa raaxada wata ee 12 doore xaafadiisa ugu raadinaya dhaawac 500 doore oo mishiinkii gaariga gaarsiin inta weyn dawladdu ilaalisa isagana hantidiisa meesha ku jirta fayoqabkeeda sidoo ku hagaajisanayo leelada aqoonteeda farsamadeedkan ama kemikal ka soo iibso lagu daro ama shidaalkan ku barxadiisa markan kolba eegno haddaan garantii ku siino waa caadinasi laakiin si aan suuq noqono isku muusis oo ne dawladdu dadtana ay doorkeeda yeelato dawladdu waxaan barta ugu sheegayaa nimankaas oo shidaalkooda barta ku jira daadin maayaan dibna ugu celin maayaan barta ka soo iibsadaan dalka inuu soo galo unbay doonayaan sidoo ku soo galeena waa farsamada ay xeelada aad ka ilaalin lahaydeen miskiinka ay 12 doore maalintii ka yeelay suuqa Hargeysa ka dhaxay taksiga raaxada ku dhex wareegaya inaan gaarigiisa dhaawac soo gaarin dawladda mas'uuliyadda laga sugayaa dadku dawladda ay doorteen dawladda ay aaminsan yihiin hadduu mabri gaari xumaado dadku u dooran maayaan maxayda kaalinta shidaalka iyo badalka ninkii keenay dawladda tirii shidaal wanaagsan baa idii keeninaba ay ku wareejisay in dawladda ku wareejisay liiska kanay dawladda siisay maamulka haamaana dawladda ku wareejisay dadkuna dawladda doortay dadkuna dawladda ka mas'uul hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda dawladda ka mas'uul dawladda intaa uga fadhina maxamed waxa aynu ku jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo aynu ognahay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkuba ay bataan waxaanad carabka ku dhufatay inaan ilaa hadda la hubin goor uu ka soo rayn doono baasiinkan yaraaday waxaan leeyahay batroolkan yaraaday ee qaali garoobay inaan la garanahayn oo aan la ogeyn xili batrool kale waddanka soo gelayo waddankana waxaa ka jiray xaalad sixir barara maceshada oo kor iskaga qaadnayd oo dadku iska tacabsanaayeen saameyn intee leegay isku yeelan karaan iyadoo waddankuna dagaal uu galay oo difaac ku jiro arrimahaasi saameyn intee leeg bay isku yeelanayaan saameyn xooggan oo kakan bay yeelanayaan dadkiina waa iska dadan yara bisha rabadaana mar xalwa kasoo nolosheena si uu taalan loo yeego kharashaadku xaafada oo ku bata socodku ku bata xataa moraal ahaan bay dareemaan kharash badan inay gelayaan bisha haddii ay ugu darsanto shaki iyo maxay hayto alaabta briku qaaliyoobisana in caafimaad ahaan culays ku tiibaaba la keeni kara haddii xagga aynu eegno qiimaha mar kasta oo suuqa shidaalku qaaliyoobo ama suuqa shidaalku ku yaraado wuxuu xili toos la leeyahay agabkii adeega suuqa lagu kala iibsanayo kuwaasna way qaaliyoobayaan weliba tamaciishada ee quto daruuriga way qaaliyoobayaan marka qaaliyoobaana qofkii dhibaatay ku tahay iyadoo marka bisha rabadaan ba sideeda ay wax qaaliyoobi jireen waayo shalay tole waxaan maxay hayday joonyada waxaan eegayay joonyada maxay hayd tole maxamed ow liin macaanta ah 300 kun oo shilin baa la siinayay maanta maraan soo eegana waxaa la siinayay 480 waxaad arkaysaa 480 kun baa joonyadii ku baalay xabxabka mid aan shalay tole baacay waxaa la siinayay 30 kun maantana waxaa lagu rkoti kun baa la siinaya waan weydiiyey rabadaan tayraadeen marka waxaad dareemaysaa sida caadiyana nolosheena bisha rabadaan alaabta iyo adeega qaar way qaaliyooba sida basasha khudaarta waxa shidaal baabuurtan yarina wax ku shaqeysaa batrool inooga soo qaata ama arabsiyo ama gabiilay ama dhul beeraadka nooga keenta wax inta badan ku shaqeeyaan batrool xaajiyadu marka waxaantu batrool ku qaaliyoobay transportation costka ama kharashkii socodka qaaliyoobay way ku qaaliyoobaysaa miciishadii baan ugu qaaliyoobaysaa dhibaatadaasna bisha rabadaan culayskeeda danyarta
وكتي يمجتمع جودهان وسعر برك على ضد كورن وصامية لكن سامين تزمر بعد بين تجيب كيسية أي حنوم كيدون اللي محمد أي كران كيسية مركا وين هو كنيسة مت كلا أي مشكلة ده محمد وشرطه يمكن قصة كورا أو دور بحنا هلا جه لا يو قلنا اللابك أي شيء وحويان مرك الله يا جو حنا لابك الشذال كهال لابك الشذال كبر برين وقيا لا وحويان نافتضة ولي الان تدباتدا انو اركينا اي شيدالك خماد marka shidaalka leenay waa patroolka waa ku badan tii oxygenetirku weeyaan laga sameeyay ku wax sheegay wax loo qaanan naftada ayaa marka ay ku jirto haanta muddo ee kuleelkuna kordho waxa hoos u dhaca wax loo yaqaan flash point oo adduunka standard ku qarxaan bartan bastoonka iyo meeshan loo yaqaan blag marka isku yimaadaan barta yar ka qarxayaan qarxisada barta waxa ugu tala galay wax loo yaqaan cabirkeeda صدق يا كنتم باي نجا هدوك هوس هنا نكين مركا يهان تام بدو كتير كولالاتو يان اللي يبسن مربوها سكر دع روري كت كاسو نقطة فلاش بوينت كاسو أفرتني سطر ما ندري حصل شغل يي أفري سطر تاسو حي كنسة مركا شدال كو فلاش بوينت كيسو أفري سطر يهاي مركا يجين كي لغوش بنا أفتدها يجين كده سوق حين مايو وك عمايو وك عمايو تاسو حي كنسة يجين كي نعريس كوكنت يدباتي كوكنت تاني لاب كون سيتشوك تا مر وول بو ايغا وهادو ليفل كي فلاش بوينت كا اسا دحي كونتن كا هوس وو دحو شيدالكو نيمي غن عصال لا هذا شيدال كلو نو عاس كوسوشال سي ليفل كي سكور سوكو او لغو الاليا تان واين دي لا الاليا او كواليتي نو عاسا دل دولدو اي الاليسا سي ماشينيدا وا وين واي ماركو ايمغا جين شيدا نافتدا سي نغه خوماتو ye badalool ka maanta inaga wax wada naaftada inaga xumaatay dhibaatooyin inaga weynaanisa waayo dhamaan transport baabuurta inaga wada gaadiidka waaweyn wax isticmaala naafto ciidankeena maanta jiidu hore halganka kaga jira wax isticmaalayaan gaadiidkooda naafto dalab badan baa ilaa shan loo raayo dawa ciidan dagaal ku jira naafto badan baa u baahan yahay naaftada badan haday xumaato oo gaariga ciidanka ku jiray dagaalka uu is taarmi waayo ciladuna ay noqoto wax loo yaqaan flash point kiiba ka hooseeya 53 oo noqday 33 taa dhibaatada waxa keenay marka wax loo yaqaan negligence ama dayacnimo ay sameeyeen maxay ahayd toolay qolada shidaalka keentay iyo laabkii iyo qolada maamulka haamaha kaydku ayaa keentay waa tahay arrintan laabka shidaalka oo muhiim ah waad ku noqnoqotay khatarta hadii la dhayalsado iman kartana way muuqataa ka dowlad ahaan xukuumadda wasaaradda ganacsiga oo arrimahani ay aad u khuseeyaan iyo hay-adda ilaalinta tayadu awood intee leeg bay u leeyihiin ama karti intee leeg bay u leeyihiin inay amuraha la socon karaan intee karti dowladnimo oo markii meesha dowladda jirta dowladda karti ka weyn ma jirto dowladnimada oo qofku haduu dowlad yahay kartiyo dhan buu leeyahay laakiin haddii kartida adigu isticmaali weydo oo adigu ka faa'iideysan weydo taas waa masiibo maanta laabku isagu daa wuxuu joogaa inuu sheyga baaro haduu xun yahay haduu wanaagsan yahay uu soo saaro laakiin cid reportka mar walba siiya waa ganacsatada waa inuu reportka siiya wasaaradda ganacsiga oo ninkii haamaha la aanu siin wasaaradda ganacsigana uu markaa training garayaa isaga iyagaa markaa laabkii aqoon u leh oo soo bartay iyagu mar walba lacagtooda way helayaan intuu shidaal waddanka imanayo iyagu lacagtooda mar walba way helayaan oo shidaalka iyagaa baaray soo kala timaan marka mar walba iyagu waa inay wasaaradda ganacsiga wada shaqeyn dhan noqdaan ninka haamaha maamula iyo haamaha shidaalka ninka shidaalka ku shubanaya iyo laabku iyo maxay ahayd toolay wasaaradda ganacsigu waa inuu ninka laabka haya reportka uu siiyo wasaaradda ganacsigu wasaaradda ganacsiguna ay amarka siisaa ninka shidaalka keenay inuu ku shubo shidaalkiisa inuu keeno isagoo ka duuliya hadba reportka uu siinayo laabku marka laabku laabkeenu marka loogo laababka geeska afrika yaalla waa laabka ugu casirsan oo ka jabuuti yaaliye keen waa laabka ugu casirsan runtii mararka qaar baa shidaalka hargeysa lagu sheebaaray maxamed jeeda berber lagu sheebaaray wanaagsan la geeyaa meesha loo yaqaano jabuuti oo madaxtooyada jabuuti lagu isticmaalay maxamedow marka warbixin aan raadinay waxay ii sheegeen in maxay ahtura madaxtooyada jabuuti shidaalka mararka qaar lagu isticmaalo in hargeysa lagu qaado oo ay aaminsan yihiin baatroolka shidaalka hargeysa ka somaliland baa ka fiican kabigos laabkeena ka fiican marka laabkeenu standardkii casri wey laakiinse shaqadii waxa mar walba sheekhiyey awoodii laba ganacsatay noqdeen laabkii wuxuu ribood garanaya ninkii shidaalka keenay ninkii shidaalka keenay awoodu ku dhaha shubin male waa nin ganacsatay laakiinse awoodda wax la wasaaradda ganacsiga marka ninka laabku markuu shidaal baaro shay baaro shidaalka waa inuu ribood ka wasaaradda ganacsiga wasaaradda ganacsigu amarka lagu shubayo iyo amarka lagu shubayo ay siisa laabkana marka waa inuu si dhow ula shaqeysaa wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda tayada
labada ula shaqeeya labkan la yiraahdo wixii training oo qoladan siinayo oo siiya waxyaabaha shidaalka laga baarayo standardkiiba way isbedelaan maanta hadii 12 item aan ka baarno wax laga yaabo in laga baari karo sanadka dambe 20 oo 10 kale ku soo biiri karaan waa in la yiraahdo iyaga hal duro iyagu marka ay hawshaan galaan iyagu mar walba lacag jidii maadaama helayaan ka fikiraan shidaalka standardkiisa ugu wanaagsan waa kee sidee loo maraya oo ninka shidaalka keenaya ku sheegi maayo shidaalka ugu wanaagsan sida ay maanta ino leeyihiin shidaalka oxygenatorkii wuxuu u fiican yahay hawada oo environment ku fiican yahay laakiinse aan ognahay in mishiinka xumeynayo de ninka maanta ma inaan gaarin sida wadamada waaweyn ka xisaabtamaya hawada iyo cimilada maanta hantida ayaan ku shaqeysan la ilaalinayna tiimay eegin marka ninka ganacsade mar walba uu kuu keenaya waxa uu keenana si cudur daar kugu sameeyo kaa iibinaya waa faa'iido doon marka ayaan la isku sii deynin dowladduna mustaqbalka fog ha ku fikirto sidii haamaha ay gacanta dowladda loogu soo celin lahaa iyadoo ka baranaysa labadii gacmood ee soo maamula tii xukuumaddii hore iyo tan ganacsatada runtiina sida ay u maamuleen ganacsada imika gacanta ku maamusha waa inay dowladda u maamusha oo ay noqotaa sida loo galaayo control adag la sameeya shidaalka sidoo lagu shubaayo nimanka shidaalka ku shubanaya hayntidooda sidoo loo ilaalinayo sidoo kale waxaan noqon safety ama wax loo yaqaan hadduu shidaalka qorraxda ilaahay naguma keenay de adduunka meelaha shidaaladu sanu yeelan diyaarado casriya oo baahlada cadcad ku baqtiyo baa la keenaa oo in dawladdu soo iibsa 5-6 diyaaradood oo baqtiin kara weyn la keenay hadduu ilaahay naguma keenay dhibaatooyinka waa ay khatarta inaad ka hortagto ka faa'iido badan marka ku dhacdo in wadamada jaarka tiraa ay soo gurmada berbera gubanaysay ween maanta lagu sitag lahaa hadday meeshaas u qaraxdo maxaa inuu ka damaanada intaa ka horeysana ganacsada shidaalka keensanaysa waa la yidhaahdaa sideebad u dayac hadday khatar timaado ugu hortagaysa oo iyagu la yimaadaan maxamed waa tahay waxaad carabka ku dhufatay in mararka qaarkood leebku shidaalka baaro isagoo haamaha ku dhacay oo haamaha ku jira taasina waxay u muuqataa qaral macquul oo haddii shidaalkiiba uu haamihii ku dhacay dee wax laga baadhaya in haamihii lagana shubi maayo waa taamikaba laga shubi kari waayey dibna looma celin karo si haddaba looga baaqado in leebka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay baasiintu ama batroolku ama shidaalku ay u daahfuraadaan aanay u daahfuraan si looga baaqdo maxaa la gudboon wasaaradda ganacsiga oo kale ganacsigu laabka amar waxay ku siin kartaa shida markab warka ku yimaado ee uu loo sheego markabkaas wuxuu imaanaya kule beriyo kale waa in tiimkooda usoo qaaday muunadu ay kusii diyaarta marka marka soo xidho marka ay soo qaadaan laabku waxay dowladdu ku amraysaa markabka waxaa sambalka soo qaadanaysaan tankarka ama bahalka sida shidaalka inta ku jiro badda ee aanu iman ee aanu magaraanaysa kusoo shubin si loo celin karo haddii iyaga laftooda ay ogolaadaan shidaalkiiyo ku socda haanta amaba shidaalkiiyo haanta ku dhacay inay baadhaan iyaga laftooda khiyaamo qaran bay ku dhacayaan wasaaradda ganacsigu marka iyagii laabka laftooda inay tallaabo ka qaataa waa inay laabka loo sheega waxa sambalka soo qaadanaysaan intuu markabka ku joogo ribootkana waxaadna siinaysaan intuu markabku dibadda joogo si haddii uu ribootkaas noqdo shidaal xun aanu nahno gooso oo markabkii ladhaa ka bax meesha laakiinse hadduu foorto uu tumbadii soo tuuro uu shidaalkii socdo dee shidaalkii muxuu dib ugu nuugayaa waa ismadiinle mar walba taana waa in qolada laabka loo sheega marka hore way dhici jirtay maxamedow shidaalkii oo ninka ganacsiintu ku shubay tumbadii la soo daadiyey ayaa intuu dhankaana shidaalku ka socdo ayay sambalkii iyagu sidii u keeni jireen laabka markaasuu laabku baadhi jiray soo jiray shidaalkiina wanaagsan marka mar hadduu xuyo maxaaba la samayn karaa dee wuu socday marka taas waa wadoorka wasaaradda ganacsiga ee ah laabka laftiisa shuruudaha laga baahaya maa inu sheegay baaro oo kaliyan xilligu shee baari waa in loo sheega oo ah marku markabku soo xidho haddii shee ribootkana waxaad noo soo diraysa haddana wasaaradda ganacsiga intaan shidaalka la shubin amaba aan la furin markuu sidaa ugu soo diro ay arkaan hadday ku qancaan amar bay siinayaan qoladii maxay ahayd wale shidaalka sidatay shubta waa shidaalkiini waa caadiyay amarkaas lagu shubtay waa kaas iminka maalinta dhowda shidaalkaa xumaaday waraaqaha waxa isku dhiibay laabka iyada ganacsadihii shidaalka keenay wasaaradda ganacsiga iyo xukuumaddu kamay warhayn markuu laabka baadhay ninkii laabku rirsii buu siiyey ribootkii rirsiina waa taa tiri waa kaa ribootku laabkuna siiyey laabkuna wuxuu dhidi anugu wixii layidhi ka baadho ma ka baadhnay iyaguna way ii sheegeen markii la shubayna way noo sheegeen oxygenatory laakiinse kumay jirin markaataas waxaad arkaysaa markaas laba ganacsadii laabku wuu sheegay in baasiintu ay hydrogenka ku badan tahay ay dowladdu dhigatay
ها ايتم كايام تكاين تكاكبر كلكموشن كنا عصرنا وتمان تكدو الساعة وحيل لقى بارا ينو يلا شروطها كموشن كانوا كوي أنا كوي شينا شذاك نوع عين نوع على كيننا ما نان كني كل عصبان كني وانا رجعنا لبتي لجزء فإذا هو ذا وفعنا بالله مرك أي مكوان لا راح ضوا الشذا الله محاكو صقر لبتي نو كني كنا أقصد شينا تكاين وحيل كلا لبتي نو كني كنا وين لكنا وين هذا فلاش بوينت كديسل كا وين أنا كير أنا صدق يو كونتون شذا الله شو شذا شكتي وحد عرف كله فتاي إن هامها أي مهم تاي إن كعنت دورتك كسرنا قطعا سيدبا وسهرنا كسرنا قنكرا دولت مر خورمان دیارگر اوس میسا سده همه هم معمول لد شروع عیسی سرتا که تیپ گله وای دولت او گلش دولت برگرگو بیه دولت در حال کنتی لکن ات برگا هربا گله گله او کلی ویسور تاجی او وودی دی او وی تاجن تهی او قان بی کل عالن او بری وی تاجی سی حکومت این مفروض کرته قان که کرتهایو گله هر گله او کلی مر وودی دی این همه لگوره چیو کناستو لگیس حکومت دو بد کری حسین کناست لگوره چی ما تهدید گله اینه دیدن یهای حکومت دن عصبنا ای دونیسو گو اینکه هر یه لی ترترم بیگل نیسته کلمون با لهور کنیه این دولت لغو سعیو مرک دولت لغو سعیه نه سیدی ای دولتی هر آم مشه دی لغو علیه نه ته دباستی لگم باکسن مرک دولت واین آم مشه سید حتی لام مرسی کونکسن مرکم حاکم عصبنا لغو دیده یه هدی عصبنا سیو حنوم مامورن ای دولتی کو عناهی باقتی همی مامور که من یه گاه شدال کیله شدال کدومی لعشته این ویلکام وحلوش وی محمد و ویلکی ویلکی دیعتر کی سوی کی لعشتن شدال کی یگله لگیس دولتی و حکم باقتی هانتن ایده ولی اذهای لعیت هک قدر نیست نکش ویلکام کو شبته شدال کو وگن عصبیه هدول لیگو استقع حبکی سانه وی حولی سیم مال کی سیا کچره حکومت دو وحده ما طریقاتو ما طریقان نیست و هران وارگانه این میکن لکیس و اتن کلاهی و این استد و نکسی اما مشان نمیکن لحیت علا دلی اما ملت هاما اما مشاهدت کن لعکس او سامیس و لبیا فریت هم میل لعیر ماه استن دل با کب باغه که انت کن استد حمدو افریت هم که میلیون و اضیع تیر کن کن استد و آن اما مول کن دولتی نو وحی کلیس دخلی ای دک و حقوق بتو ای کلیسه سوکر دولت و حکلیسه دولت نمیده ادی یه هنن که دولت نمی و حکلی کن عصی دو کلیان ایدا یه مسیر دولت آه و حکلی کن عصی دو کلیان ترتان و نکسن ای کو ترتمان سوقی هاس ریسی سام اویل سام پترولیم ایسیز هر اوکو ترتمان لگیس من تمر کن کو صلی الله علیه محمد و حب اد او همه مامل کود گانتو دو ایگو چریان این بدن ریسی وی که عبور نیست هست، وی که عبور نیست سام اویل، وی که عبور نیست سام پترولیم، مرکز حقیقت سواصل قرار. و تهی که سیو حاوها یاسین عرسه و کمی دم عالمین تجمع عده هرگیسه اریمها علم باریست دقلها او قابل سن هاتنا نکو ریسینی نی و نلگرفینی نی اریم تکو سابسن خروقع یه رانشها شیدل ک وطن ک عضو ماست هی یاسین.